dabada qaybtana qaybta labaad wararka waxaa la dhinacaad lansiyada caalamka oo dhan ee dunida wararkii ugu dambeeyey waa 25-kii bishii 4-aad 2022 sanadkan ee waa wararkii ugu dambeeyey dunida warbixin dhinacaad lansiyada dadka reer France ee muslimiinta ah ayaa gaar kaliya u ah inay aad u eegayeen doorashada hase yeeshee dad badan oo kale gursi wareysay ayay ka niyad jabeen oo gabi ahaanba ayagu doorashadaasi wax khayra kama sugayaan waxayna u arkaan in laba shaydaan kaliya la kala dooranayo sidaasi waxaa qaba dadka daraaseeya arrimaha dadka muslimiinta humantil aanka ay ka haysato dalka Faransiiska ugu dambeynse waxaa ku guuleystay Emmanuel Macron kaasoo 158 in ka badan loogu dhawaaqay inuu wareegii labaad ee qiirka la geliyay uu ku guuleystay waxda dhinaca u qaabilsan qaada dhigista arrimaha ee telefishinka iyo raadiyaha dalka France iyo wariye waxda kale IPSOS iyo Sopra ayaa dhammaantood waxay sheegeen inay tani tahay waxay ugu yeerin legdankii doorasho ee ugu weynaa taasoo u muuqata ay yiraahdeen in madaxweynaha da'da yar ee dalkaasi ee asaguna markaasi hadallada caadi fadhaysan kula kacay dadka muslimiinta sidoo kalena sharciga markaasi aan la mahadin ee muslimiinta ka dhana soo daayay wax yar le ka roonna haweenida iyaduna ka kan ee dhinaca midigta u janjeerda Le Pen uu ka guuleystay dad badan ayaa seeqabay in Le Pen ay ka munaafaqad yar tahay oo iyadu dagaalkeedu yahay mid xeera xibraa laakiin wadaadkan uu mar walba asagu isoo maqiiqayo si kastaba ha noqotee gabadha laga guuleystay ayaa 44 in ka badan iyaduna codada heshay iyadoo qodobad jeedisay ayaa waxay qiratay in laga guuleystay laakiinse waxay sheegtay in guusha ay gaadhay ee ka weyntahay xisbigeeda mararka qaarkood lagama hadli jirin in la taageero gaar ahaan markii aabaheed uu mas-uulka ka ahaa waxayna dad badan u arki jireen dad markaasi aan la fahmayn waxa ay rabaan balse markay soo badatay caadifada cunsuriyadda iyo midigta dadka fog ee wajanjeera isla markaana ay madax martay waxa loo yaqaan cadaawadda xoogan ee muslimiinta iyo sogrootiga ka dhan sidoo kalena ay nabcaysteen dadka midab kale dabadeedna ay ku sii dabaqeen waxay ugu yeedheen in muslimiinta oo dhan u arkaan dad argixisa taas ayay aada u faafiyeen waxayna u heleen lacag aada u badan oo ay ku iibiyaan aarahdooda dabadeedna dadka cunsurka iyo qabyaaladdu madax martay ayay markaasi si xoogan ay uga faa'iideysteen kuwaasoo ayagu ku diidan dadka kale ee aan ayaga ahayn inaysan caddaan ahayn oo indhahoodu aysan ahayn buluug iyo sidoo kale in jirkoodu uusan saayid u caddayn iyo sidoo kale in aysan haysan diinta tood ahayn si kastaba ha noqotee arrintaasi waa arrin macruufa oo kusoo badatay wadamada caalamulqarb waxaana sii badanaya dadka cunsurka sida weyn u faafinaya iyo siyaasiyiin markaasi uga faa'iideysanaya dowladda dalka turkiga ayaa dhowaan waxay daraasaday soo saartay waxay ku eedeysay dalalka reer galbeedka in cunsuriyaddii markii hore ku koobnaa jirtay waxoogaa dada oo warbaahinta ka hadla iyo sidoo kale shaqhsiyaad qaqlayaala oo aan cidna matelin hadeerto ay noqotay mid caadiyeeyey dadka siyaasiyiinta iyo dadka madaxda ah xataa kuwooda sheeganaya iyagu inay dhinaca bidixda u janjeeraan iyo kuwa bidix dhexe uu ka mid yahay Macron oo kale waxayna ku eedeysay dowladda dalka turkigu inay taasi keeni karto aafo weyn iyo dhibaato loo geysto dadka muslimiinta tabeedna ay ka dhali karto uun waxay ugu yeedheen kala irdhayn dadka la kala irdheeyo iyo weliba colaad baahda si kastaba ha noqotee arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyada oo dowladaha caalamka oo dhan ay wajahayaan halis doorashada hadeerta loo doortay Macron waxa ay wadada u sii xaadisaa oo kariya in ay maryahooda iyo alaabtooda ka xidhidhaan dadkaasi laakiinse muslimiinta dad badan ayaa qaba weli inay jirto dagaal mar ku hadhay oo mar kale la isku dayo in wax laga bedelo siyaasadda dalka Faransiis oo la helo hogaamiye kuwan ka dabacsan hagaag Nigeriana waxaa la sheegay in 100,000 qof ay ku dhinteen magaalo yar oo u dhacaysa gobollada caanka ee dalkaasi gobollada River State iyo gobolka state kadib markii la sheegay in ceel shidaal laga qoto oo dad shacab ay sameysteen oo tuugaysi oo sharci darro ah dab qabsaday isla markaana ay 100,000 qof oo dumar iyo caruur iyo rag waaweynaba ay ku dhinteen xukuumadda Nigeria ayaa waxay sheegtay in arrintan ay ahayd masiibo aad u weyn madaxa Nigeria oo qaabilsan dhinaca amniga ee the Nigerian Security and Civil Defense Corps ayaa war qoraal soo saareen waxay ku tilmaameen in ceelku uu ahaa ceel aan si xoog ah oo dhaba laga haynin kuwaas ay sheegeen ilaa hadeerto inaysan garanaynin goorta la suubiyay ama si xoog dheeraad ah aysan ka bixinin goorta la sameeyay lama garanayo sida ay dowlad uga warheli weyday in ceel shidaal dad qoteen dabeedna ee gaaskaas iyo shirkaas iibiyaan laakiin arrintaas wadamada Afrika aad bay ugu badan tahay gaar ahaan wadamada Angola ayaa aad uga jirjirtay iyo wadanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kong waxaase caan ku sii ahaa mar dambe dalka koonfurta Sudan odayaal dhaqameed qaarkood ceelasha qabsan jireen hase yeeshee haddii waxa la sheegay in 209 qof oo meeda laga soo saaray goobta maadaama goobta ammaankeedu u baahna dad khubara ah oo ilaaliya iyo sida gaaska iyo shidaalka loo ilaaliyo dad badan ayaa aaminsan in dowladda dalkaasi Nigeria musuqmaasuq xoogan u dilooday ay keento in ceelasha goobaha ay ku yaalaan dad qaarkood iyo shirkado shayaas ka keensadaan
halkaasii ka qotaan dabadeed ee dhibaatooyinka soo kale ay dhalato. Halkan kala socotaan wararka waxa la dhinaca dunida ee Algeriana waxay iyaduna ku dhawaaqday inay dalka la yiraahdo Spain oo dhawaan isku dhaceen fikir ahaan kadib markii Spain ay taageertay mabaadiida dhinaca ismaamul hoosaadka in laga daayo oo loo daayo inay noqoto federal hoos yimaada Morocco kooxda galbeedka saxaraha. Ayaa hadana waxay sheegtay Algeria inaysan ka goosan doonin shidaalka ay Spain siiso oo haddirta wajahaysa cadaadis aad u xoogan oo maadaama dalalka reer Yurub iyo Ruushka isku dhaceen. Dawladda dalkaasi waxay sheegtay inay saaxiibtinimada labada dal oo markii hore ayuu aad saaxiib ugu ahaa colaadda dhanka ka wada ah Morocco cilaaqad wanaagsan lahaa aysan kaga argoosanayn tan. Madaxweynaha dalkaasi Cabdulmajid Tabani oo raisi bixiyay ayaa waxa uu sheegay inuu xaqiijinayo in saaxiibtinimada reer Spain ay la leeyihiin Algeria ay tahay mid ku dhisan dad ilaa dad oo aan ahayn shakhsiyaadka siyaasadda markaasi hayay, daraaddeedna aysan ka baxayn in ballanqaadkoodii ahaa inay gaaska dabiiciga ah ay u sii markaasi bataaciyaan dalkaasi. Tobani oo raisi siiyay warbaahinta qaranka dalkaasi waxa uu intaas ku daray in Spain ay mar walba ahayd saaxiib aad u wanaagsan isla markaana dad ilaa dad ay isku dhawaayeen labada qowmiyadood, laakiinse waxa uu sheegay inay tahay wax aan dhaqan ahaan iyo siyaasad ahaan toona la aqbali karin siyaasadda cusub iyo fikirka ay la shirtimeed iyo xukuumadda Madrid, taasoo ah ayuu yidhi inay taageeraan dantaansiga dhulbalaarsiga ee dalka Morocco, kaasoo uu ku tilmaamay in galbeedka saxaraha ay tahay dhul weyne ka tirsan una leh xuquuq inay iyagu ismaamulaan kana tirsan qaaradda Afrika. Sidaa daraaddeedna ay u baahan yihiin in iyagu xor ay ahaadaan. Dadka ku dhaqan qaaradaasi ama geeskaasi galbeedka saxaraha loo yaqaano isla markaana qaybta xeebta Atlantic-ga ee qaybta Afrika ay kaga soo dhawaato dacalkeeda saaran ayaa waxay doonayaan inay go'aan. Qarnigii 19-aad waxaa ka talinayay isla markaana gumaysanayay Spain. Spain markii dambe waxay ka baxday halkaas iyadoona siinin madax banaan rasmi ah, laakiin 1997-dii ayay Morocco sheegtay dhulkaasi dadka halkaas ku dhaqan waa ilaa iyo 600 oo kun oo qof. Si kastaba ha noqotee, dawladda kaas Algeria ayaa si weyn u taageerta inay gooni goosad noqdaan iyo inay xuquuq gaar ah helaan. Dhawaan olole xoogan ayay u gelisay galbeedka iyo qaaradda Afrika oo dhan iyo dalalka reer galbeedka qaarkood, laakiin Mareykanka ayaa kaga bedeshay dowladda dalka Morocco heshiis ay la gasho Israel. Kadibna Mareykanka madaxweynihii hore kakna Donald Trump ayaa waxa uu aqoonsaday in galbeedka saxaraha iyo jabhada Polisariyaba iyo gooni goosadkeeduba ay ka tirsan yihiin dhulweynaha Morocco. Morocco ayaa aaminsan dalkaasi inuu yahay dalkoodii, isla markaana waxay diiday dhowr jeer inay gorgortan hawo yaraatee ay ka gasho. Hagaag isla qiimaha leh wararka wacalaha dhinaca dunida ee dunida oo dhan iyo xogaha ugu waaweyn caalamka. Dabcan qodobka ugu dambeeya qaybtan ama wararkan aan kaga tigi doonana waxa weeye cunug xigeenka ahna sii hayaha xilka madaxtinimada Puntland Axmed Cilmi Cismaan Crash ayaa waxa uu markii ugu horeysay guddi u magacaabay isku day dil oo sigay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga Mudane Cabdi Siciid Musacali. Madaxweynaha ku-xigeenka ahna kusiyaha madaxweynaha ayaa guddigan u magacaabay in ay soo baaraan sababta ka dambeysay in weerar lagu qaado iyo cid lahayd mas-uuliyad in lagula xisaabtamo weerarkii ka dhacay guri uu ku sugnaa islamarkaana ku afrayay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya islamarkaana ah reerka ugu sarreeya arrimaha diblomaasiyadda dalka iyo weliba sidoo kale ay halkaasi ku xiloobeen odayaal dhaqan. Mr Crash ayaa sheegay in baarista kadib cid kastoo falkaasi ku lug lahayd laga qaadi doono tallaabo sharci waafaqsan. Shaqaaqada galkacyo ka dhacday ayaa waxaa ku geeriyooday halaas kari waxaana ku dhaawacmay taliya ciidankii booliska mudug ama taliya ku-xigeenka ciidanka booliska mudug duqii hore ee degmadaasi Galkacyo kuwaasoo dhaawacday markii dambe la geeyay magaalada Muqdisho xarunta xamar. Xubnahan ayaa waxay isugu jiraan saraakiil, wasiir ku-xigeenka amniga iyo xubno kale, waxaana la dalbaday inay sida ugu dhaqsaha badan u baaritaan u sameeyaan. Waxaana la aaminsan yahay in arrintaasi ahayd arrin siyaasadeed kadib markii la sheegay in wasiirka uu asagu iska caweynayay isla markaana furayay weerar lagu soo kiciyay. Wasiirka ayaa bartiisa Twitter-ka ku qoray inuu ahaa weerar gaadmaa oo la doonayay in lagu dilo ama weerar markaasi lasoo abaabulay oo isaga ka dhan ahaa. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa barihii ugu dambeeyay wuxuu ku marayay safaro wadamada caalamka oo dhan isagoo la sheegay inuu soo xidhay siyaasado cusub oo dalka Soomaaliya iyo guulo waaweyn oo ka soo hoyay fagaarayaal hor leh iyadoo dawladda Soomaaliya ay wajahaysay cadaadisyo xoogan, ayuu wasiirku isku dayay in uu dhammaan arrimahaas badankoodii xaliyo. Hadaba dabaasha qiimaha leh qeyb saddexaad wararka wacalaha dhinaca dunida.